maxkamadda sare ayaa 2018 waxa ay hukuntay in lamaanaha isku guursaday xafladda nikaaxa islaamku waafaqsan yahay habka guurka shuruucda ingiriiska hase yeeshee maxkamadda rafaanka ayaa haatan waxay sheegtay in xafladda meherkaasi aanay sharci waafaqsanayn garsoorayaasha ayaa sheegay in maadaama lamaanaha isdoonayeen inay qabsadaan xaflad guud ay taasi ka dhigan tahay in ogaanayaan guurkooda islaamiga ah oo sharci ka ahayn gudaha UK xeerarliyaha guud ayaa waxa uu rafaan ka qaatay go'aankaasi hore maxkamadda kiiska furriinka waxa uu dhexeeyay Nasreen Akhtar iyo Maxamed Shabis Khan kuwaas oo dhalay Fircunug lamaanaha ayaa maqaaxid ku taala bariga London waxay ku qabsadeen xaflad caruur sanadku markuu ahaa 1989 halkaas uu joogay imaam iyo marti cadaadkoodu ku dhawaa 150 ruux walow Master Akhtar ay ku celcelisay arrinta uu soo qaaday 2016 ayuu dumku kala tagay ilaa markaa Master Khan isku dooday inuu xanibo dacwada furriinkeeda isagoo ku dooday in markii horeba aysan sharci ahayn Master Akhtar Khan ayaa waxay ku dooday in guurkooda Islaamigu uu jiray kaasoo ahaa codsiga ay ku dalbanaysay furriinka sidaas darteed ay xaq u leedahay in sharcigu uu difaaco ay xaqeedii hesho codsiga furriinka ayaa waxaa la darsay intii ay socotay maxkamadda ay qaadaysay waaxda qoyska ee maxkamadda sare markaasoo Master Jesse William oo qoray xukunkiisa xagaagii 2018 waxa uu xukumay in maadaama lamaanaha isku kaliyoobeen oo ay noqdeen in xaaskii Master Akhtar ay saxsanayd midowgoodna ay tahay in la anqoso sababtoo ah waxa laga filayaa inay raacaan habka guurka Britain xaakimka waxa uu intaa ku daray in guurkoodu ka dhacay hab waafaqsan xeerka qoyska walaw Master Khan uu ku dooday in guurkaas waafaqsanaa shariicada Islaamka oo kaliya garsoore William ayaa sheegay in Master Akhtar Khan ay istaagtay xaq u leedahay in la xadido dacwada ninkaas la tuuro maxkamadda rafaanka ayaa si jumcihii meesha ka saartay go'aanka ay la sheegtay in guurkaasi uusan waafaqsanayn shariicada guurka Ingiriiska Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalhaystar TV